أمر إلهي بيمد إلهي محيولي وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن dadkani waa dad xisaabsan nuuxowe imika intaad gacanta ku hayseed ogtahay qowmkaaga ee ku rumaysay uunba ku rumaynaysa wax dambe xagga dambe ka soo galaya ama ahad qof bini aadana wax xagga dambe kaaga soo biiriyo ku rumaynaya ma jiro deedna amar baa la siinaya wasna'il fulka bi'ayunina doonida samee waa amar wa waxyina ilaa adigu injineer ma tihido doonidani wax loogu tala galay inta sayskeedu noqonayo iyo aqoon hore uma lahayn nabi baad lahayde injineerna ma tihide waa waxyina sidan kuugu waxyoonaynu samee kunaan ku caawino samee le waxa korayo adigu wax korayo wax lagu qaadayo ma garan kartid ciqaabkaygu soo noqonayo ma garan kartid doonida samee ma kun samee ilaahay afeefu sirri hadaba wala tukhadibni fil ladina zalamu innahum muqraqun hana igala hadlin dadka qowmkaaga ah ee amarkayga diiday ee daalimiinta ah waan qarqinaya hada wasalaam haygala hadlin sidaan ku yeeliyay waa ilaahay waa cadiim waayahay doonidii buu sameeyay warkii buu waday doonidii markuu sameeyay ayaa uu doonidii fuulay bismillaahi majraha wa mursaha xawayanka u yeedh baa la yiri uu yeeray waxa la yiraahdaa 950 sanadood dadka u yeedhay ilaahay aqliga siiya xawayanka ka duway way maqli waayeen hal mar buu xawayanka u yeedho way ajiibeen way soo koreen doonidii dabeedna waxay doonidii socota ciqaabkii baa iska bilaabmay doonidii waxay maraysaa fi mawjin kal jibaal waa mawjado ka dhigan ama heerka buuraha oo kala maraya ay doonidii la dul maraysaa imka sheekadu way isbedeshay amarkii la siiyay shaqeynaya ciqaabkii u socda ilaahay waa eegaya sheekadu imka qowmkii nabi nuux iyo sheekadii dadkii loo diray way ka timiday عدفت أبني ميكش ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني يركب معنا ونادى ويار يسوق موجدي لا دول سocota doonidii buu inankiisa la ka arkay leemashwa qowmkaaga iyo dadkaaga dhexdiisa oo tuuladaadii ba ciqaabku ka bilaamay biyuhu dadkii badeegaysa in adeerkaaga rugmanay in abtigaaga rugmanay adeerka wax inankiisi u arkay dabeedna abanimadii ba qaatay dabeedna ونادى نوح inankiisi buu yeeriya wuxuu leeyahay abana la soo kor ya bunay yarkab macana ugama baqanay inankiisa kuma laha waad qarraqmi bahasha wax ku yeeli waa dhimani laakiin muxuu uga baqanayaa inankiisa wuxuu ilaahay ka og yahay waa ciqaabka dambeeyay ilaahay ilmahaaga hadaa jeceshahay oo ifka ku jeceshahay aakhiraha iswaayina ilmahaaga kala taga dhabtii adduunka maaha waa iyadoo midna gacanta la qabto naar loo kaxeeyo midna gacanta la qabto janno loo kaxeeyo dib isku ma arkaysaa uu mitidaya markaa inankiisi muxuu ku yiri inankiisi baa u jawaabay inankiisu uu arkayaa meesha ciqaabka ka socda iyo biyaha maraya mawjada maraya iyo aabihiyo ma xawayaan doonida ku sito oo wixii aabihi sheegay 950 sanadood in dhabtahay uu arkaya laakiin ilaahay qofku taftaafay ta wanaagsan isoo arkayo ba taxul loo duwa wuxuu qala saawi ila jabal ya'simuni min alma buurtan iska laasimaya xaga sare u koriya biyahaniyada iga badbaadinaysa xaaladda iyo mawjadaha iyo doonida socotay xulba saaran yihiin ayuu hadalka aabihi ku tuuraya caynkaas oo ku caasiya waa beer ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aabanimadu halkay taaganta ilaahay weegaya labada qof ee wada sheekaysanaya isdhalay dabeedna wuxuu leeyahay nuux la caasima al-yawma min amri illaahi illa man rahim wahalan halaya ma anta arrinka ilaahay wax joojin kariye meel laga badbaadi karaya ma jirto buur baan shaqeeyeen bad baan shaqeeyeen dabayl baan shaqeeyeen baan shaqeeyeen dhul baan shaqeeyeen inta markay isku yaarsadeen ayaa iyadoon jawaab kala soo bixin baa ilaahay muxuu yiri waxa la baynahum al-mawj mujid ba kala qarisay way kala qaaday deenkii uu ku daayay moogta waa kan doonidii way la jeetatay mawjadi baa soo kala dhex gashay wili caadifadii aabanimo haysa nuux alayhi salaam ونادى نوح ربه فقال ربي إن ابني من أهلي ياكتن إلهيو إنان كيغو إهل كيغي قويس كيغو كميديا إيباد بادي موسير راعين محاد كياشي موسير راعين ميلي غوغو موسير راعين محوغة جيدا إلهي با حقه رب الله نقصه قال وقل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك يا إهل كاغا محو إلا وعد فدي أبن ميلو سيسي أيدي إلهي نسير رعي إلا من سبق عليه القول هذا وكرر بنتي أهلك إلا من سبق عليه القول
caadifadii aabanimo ay lowsiisay ilaahay intii hore weegay wada hadlayeen isagii inankiisu markaasuu ilaahay la soo hadlay oo muxuu ilaahay afaaftay ahayd iyaduna ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون هاي قال هل نكون أركي جديد ويرجمنا يعني إلهي محكول قال يا نوح إنه ليس من أهلك إهلك جماعة إنه عمل غير صالح يعني كانوا عملا ونكسرين وشقاء ونكسرين إنه من كاجي هاي ونوجه هاي وبكن دي هاي آية القرآن كقول ونادى نوح ابنه هو كان يكسنيه لكن إمي كمان كان سوق قاعدين إن كاجي ما هذا محاته أهل التقوى أهل الله لكن قفكو هدومر أهل النار هي أهل كاجماعة فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعدك أن تكون من الجاهلين إلهي وعنان يمك هاي ويدين وحنا قانون الله نوحو حد فتح أبني ما لقى قبني ولا كنتروليا وحبوا ذا وبتبادين يا حويان بوسيادات بوسيدين تيراد الرميسيو دوني بوساري هذني إن كيس بعد فتح أبني إلهي وحكتو سيادو بقري هاي والدك أما مدحويني هاي أما عسكري هاي أما واحد كلامي هاي سيدو المه قلبي يسوقوي هاي عاد فتح أيوة رافين سه هذا الكي حتى إلهي يري أرنتي وفرق بله markaasuu baraaruga caadifadii aabanimo ay ka baxdayo waa kan Ilaahay weydin bidhaaf waxaan ka magan galin inaan ku weydiiyo waxaan aqoon u lahayn illa taqfir li wa tarhamni akun min al khasirin fadina harisan weydin bidhaaf weydo anaba kuwa khasaare ka mid noqonaya markaasuu kartay inuu amarka dhaafay maanta dadka miidiyaha taagan ee caytamaya ee qabaa'il kala dilaya dadka xun ee waxay doonaan samaysanaya dad baa dhalay ilmahaaga baa Ilaahay ku leeyahay hadii aad doonayso oo aad jeceshahay gacan wax kaga qabo Ilaahay ku xidh af wax kaga qabo adduunka dad ku jeceshahay ilmahaaga daakhiri weydii suwaayay haduu Ilaahay caasiye committed shaqadan ku diray waa inta oo Ilaahay u dhaweey ilmahaaga oo aakhiriyadaan suwaayine badbaadi si aad qoys wada noqotaan min indillaah libaax baa la yiraahdaa ilmihiisa hilib ilaa waliga cuna uga ma taga laakiin wuxuu siiyaa kaartooyin oo nolosha dhan wax ku soo dhacsado ilmahaaga Ilaahay ku xidh Ilaahay markaad ku xidho hadad xataa maalinta dhimato id ilmaha ku mitido khayr badan baa ku soo kordhay qabrigu kuugu soo ducayni Ilaahay baa tabada ugu naxariisanad qof wanaagsan tood ilmahaaga Ilaahay bartay uu ku soo ducayni suuratu kaaf waata ku jirta kaaf wa kana abuhuma saliha laba dhalinyaro Ilaahay ugu naxariistay aabahoodina qof wanaagsan waa min zaman aabahood u dhintay إلهي waxa kale uu ina tusayaa caadifada iyo kalgacalka iyo naxariista uu inoo galiyay quluubta labada waalid oo Ilaahay mar walba wuxuu qoyska ugu mitidaa hadad aayadaha Ilaahay u fiirsato tadabburto abqadul halal inda Allah talaq Ilaahay wuxuu diidaa labada qof ay isqabaa inay kala tagaan muxuu diidayaa ilmihii yaraa markuu dagaalka hooyadii aabihi arka ama maxkamad la taagnaado ama ay kala tagaan la kala jiito meel ay u dhaxaan iyo meel ay tagaan ay kala waayaan ilmo yaro macangago bulshada waxyaalaha soo baxaya إلهينا وحنا نعبي هاي قيس كينو بربرو أو حرق البيت كي قالوا ما أنت إحدى النولات تاجيه إني قيس كبربريان إني قبل دقولي كسر صاران إني مسؤولية دي المها لفريه وحيل الدوني المها ماشى كقعدان بل يجوا الدمضة ده واحد سميان واحد قال كأنه سو قاعدين ما هيلون استثمار قاعدين هو يدي أبيه لقرر الأول واحد وانت السماء قولي بهالدين هذول اللي بدو واحد حقودي ماشى لقى صار بس كقعدوا دار اللي جاي ده كوي ميله اللي هي اللي حنانيو أن أصلا نقطة لبضع دعدين سوكين كرب دقيقة وحويان laba dhacdo Ilaahay isku mid ah ayaa quraanka inoogu sheegay nabiyullaahi ibraahim ayaa inankiisii wuxuu ku yiri waxana ba ku riyooday anigoo ku gowracaya hada waa ilmo lagu yiri anigoo ku gowracaya ku riyooday intuu jibsaday buu yiri aabba rumeeyo riyadaadi rumeeyo igowrac duu Ilaahay ku faray wuxuu waalidkii baarinimo ugu noqday oo ugu samafalay marxalad taagan in la dilo oo la gowraco ayaa hadana Ilaahay wuxuu ku tusayaa nuux يا كانوا لا يمكن إنك شاكينني وحوا أبيه كعاسيه وقسم فلي واي بدبادة أبيه بدبادين يو أولي بيسقوا أرخي عقاب يو السعودية موجهيه يو حوابيه حويان وطي رولك يو الرجمانية أيوة أبيه كديدي بدبادة دي وينو قسم فلا أبيه ديدي والله بدر نعدي كافية كلا ديري ده حداد ما أنت والي تهاي وما باهنيدين تصور شقيسو كم مشقوشة المها قد حقوق بتراوح وحقتك تراهدو المها جرا أنت بس صارتو مع اللي هبينو تسجين تريو شام عادم حاول المير هذا كتاب قرآن هرقة بتاعنا ولا بس صدر كو آخري كرين كونا معني كرين دي في آخر وقت خسرت المها إلهي بين الدليل بين سوشي بيني وحرق البيت كاني علمي أفريت مثلا الله برانا يلا بس صدر قرآن أنا لقوا معني كرين وما باهنيد
quraanka in loo akhriyo ma aha uun macallin baa isu iga dhageysanayo qodoon qururuxinaya ama misaaj waan yara dul maraya laakiin tadabbur iyo eegid iyo fahan iyo ku noqnoqod ayaa qofka quraanka Ilaahay uu ku fahmaa haddaad waalid tahay maanta ilmahaaga Ilaahay ku xidh maanta ubadku iyo dadka iyo bulshadu ugu baahi badan yihiin Ilaahay in la xasuusiyo Ilaahay in la baro qofad Ilaahay ku xidhayna waliga Ilaahay ma khasaarayo